marka hargeysa maxaan ugu qaylinay oo jeclaaday wax sheegay ma idin sheegaya October 2012kii baan maalin Djibouti baan inaan dhalay baan ka soo dhoofinay markaasaan Cabdiraxmaan Kaayin baan la doonay oo fiisadii baa la diiday oo waa kara day qulay khaldad baan martay isagoo Kigali joogan la hadlay Kigali war meesha maxay fiisadii waa la diiday aduu alxaasil waqtigan dhoofi lahaa iyo fiisii Djibouti iga raagay baa isku beegmay anaa si khaldan waxu ablay gareeyay kadibna walaalkay oo ka yimid Australia baa booramay reerkiisu degan yahay baa Hargeysa joogay markaasaan ku yiri nin waa ku imanaya Hargeysa safaaradda Djibouti baan ka qaadanayaa fiisa xaggaasan ka aaday adigana dii aan ku arko 17 sano rag marka ninkii Axmed Deeq Jibriil oo halka ka tagay maalmahan tagay wuu iga warhayay laakiin igumu oran wareerkayagii baan kugu ballaminayaa meesha waa lagugu soo dhaweynayaa ima u sheegin halkan ka dhoofay markaan dad baan transitka isku sii baranay xagee u socotaa Hargeysa xagee ka timid London dadkii de rag iyo dumar bulla iska socialize gareeyay markaan saa uga degay airport-kii baan nin askari iyo idoonaya yimid moogta markaas uu Cali Boosme Cali Boosme ruux mar marna waxa Facebook wax ku qortay markaas aan ku yiri dadkii oo dhan baa yaaba markaas war waaniga malintii baa la isiinaya maanta markaas uu yiri war baye Abakar la hadal Abakar kiiman garan waayay markaasuu igu yiri Abakar ha inaan waxa weeye Axmed Deeq baa ii kaa soo diray Axmedna Axmed yar aan u aqaanay Axmed Deeq waa magac xaafadeedka dee moogta waa magac xaafadeed iyo qofal magac uu leeyahay moogta Axmed yare war adeer u garan maayo bal waa soo baxayaa baan ku yiri moogta ninkii maan la kulmay nin wanaagsan buu Abakar baa la yiraahdaa waxaan ku yiri niyo hudheel kale la ii qabtay dee Axmed Deeq baa ila soo hadlay markii dambe uu ii sheegay hoteelkii buu ka waa family-ga safari hotel jigjiga waan mar walba ku dego hoteelkii buu geeyay waan iska yar seexday shandadihii baa diyaaradda labaad la socdo aan ka soo tagay dib buu galabnimada ii imow baan ku yiri airport-kii buu celiyay shandadii baan soo qaatay lacag baan siiyay markii hore markii dambe lacag baan siiyay fiidkii buu soo wacay haddana wuxuu reerkii baa ila soo hadlay wuxuu yiraahdaa ninkii lacagta uu celi hoteelkiina ka soo rarbarito kasaar maxaa dhacay markaasuu yiri dee waa nalala soo ballamay Axmed Deeq baa amarna soo siiyey islaantii oo odaygii cid walba waxaa la yiri ninka lacag lagama qaadi karo intuu joogo warbarinta boorama baa u socdaa waa iga tagay haddana waa igu soo noqday wuxuu yiri boorama adaa laygu yiri geeg ka soo celi alright baan waa yaabay waa la kaxeeyey hoteelkii baan liigeeyey kadib Hargeysa markaa waxaan joogay 8 maalmood dadkii fikraddan ka haystay way ka duwan yihiin Soomaalida kale in fact runta markaan idin sheego waxaan la kulmay dhalinyaro yaryar oo shaqaysanaya oo hoteelada ka shaqaynayaan oo broad oo jaamacada dhiganaya dad noloshooda ku faraxsan dad ma garanaysa aad u ixtiraam badan ma dadka galbeedka dhaqankaas walaal qaali kelmaddaas baan aad warkaasanyo adu meeshii baan jeclaaday waan ka tagay Djibouti baan tagay Djibouti dantaydii baa ii dhamaatay fasaxaygiina weli waa ii socdaa aruu caas Hargeysadaas iskaga noqo waan soo noqday haddana waxaan la yaabay dhalinyarada airport jooga oo yaryar oo wada ilkaha cascas way ku garanayaan marka ka soo degtid airport way xasuustaan waraadeer ma soo noqotay kadib waan soo dhoofay Mareykan baan imid bil kadib baan fasaxayga caadiga ah shaqadeeda ka qaatay haddana Hargeysadeeda baan ku noqday marka Hargeysa horta waa magaaladan iri waa gobolnimadii oo magaalo ah magaalo marka dadka igu leh waa mahadsan yahay waxaan oran lahaa Shiino Culay baa maalin dhaweeyay waa taqaan Shiino Culay de ninka bale aanan dhalay baa wuxuu soo qoray isaaqo iga daayay waa mahadsan tiin anigu waxaan u dabaaldegayaa qarankayga marka waxaan leeyahay Hargeysa waa magaaladaydi